kooxda daba jiifta siyaasadda oo ku guuleystay inqilaabka golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga. Kadib markii ay meel mariyeen xeerkii muranku ka taagnaa ee ahaa in doorashada ururadu ku soo baxaan cod haldheeriya iyo mucaaridaka oo iyaguna qabay in boqolkiiba labaatan lagu soo baxo. Sidaa darteed golaha guurtiga ayaa maanta cod aqlabiyada ugu codeeyay in doorashada ururada lagu galo cod labaatan boqolkiiba. Qodobkan ayaa noqonaya mid udaneynaya dabaajiirta siyaasadda ee uu ugu horreeyo in xaashi oo isagu kooxo taageersan ka dhex samaystay labada gole siduu tiisa u maalmariyo, waxaa isweydiin mudan xildhibaanadii matalayay inay wadeegaan danha ummaddii soo dooratay, ay u taageereen danta shaqhsiga, isla markaana iibsadaan aqlabiyada iyo codkii dadkiis oo doortay. Dhacdadan ayaa noqotay inqilaabka dalumaanta madaxa la galay, maadaama golayaashii sharci dejinta waddanku wadeegayso dano shaqhsiyeed oo aan daneynay dadka iyo dowladda. Dhinaca kale, kooxda dabaajiirta siyaadu maxay ku diidan yihiin cod haldheeriya maadaama ay maanta guusha ku gaadheen inay xeerka ay wataan meelmar ku noqdo cod haldheeriya? Labada gole ku codeeyeen meelmarka xeerkan, taasaa caddaynaysa inay ka soo horjeedaan dimuqraadiyada ku dhisan aqlabiyada cod dheeri ah. guurtiga labadii xeer 91 iyo xeer 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen 36 cod sida ku taala meesha, wuxuu loo soo gudbiyey mid walba 28 koobi. Rogoyihu waa ku mahadsan yahay. Waxaan hor dhigi doonaa shir guddoonka. Shaqadayadii ayaanu ka gudan doonaa insha allaahu. Shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudan doonaa. Xeerkan dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday. Waa markii saddexaad weeye. Iminka waddadiisii tooska ahayd ayuu qaadayaa. Wuxuu u gudbayaa madaxweynaha iyadoo labada goleba si heshiis ku yihiin. hadashu tahay 17 hogayaha guurtiga waxaa halkan maanta ku sugan labadii xeer 91 iyo 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen 36 cod sida ku taala meesha, wuxuu loo soo gudbiyey mid walba 28 koobi. Rogoyihu waa ku mahadsan yahay. Waxaan hor dhigi doonaa shir guddoonka. Shaqadayadii ayaanu ka gudan doonaa insha allaahu. shirkan jiraadii golaha wakiiladu ayuu ka gudan doonaa. Xeerkan dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday. waa markii shu tahay waxa ka hadlayaa kala wareejiyay hogayaha guurtiga soo maray intii xeerkan labadii xeer 91 golayaasha xeer dejinta joogay oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen shaqadii laga qabtay 36 cod sida ku taala meesha, marka madax qaran la yahay mid walba 28 koob goob kasta iyo waqti kasta laga hadlo. waxaan hor dhigi doonaa shaqadonka shaqadayadii ayaanu ka gudan doonaa insha allaahu. shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudan doonaa. xeerkan dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday. waa markii saddexaad weeye shu tahay 17 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen markii la soo celiyay ku taala meesha labada gole ay ku heshiiyeen shir guddoonka xeerkaasi madaxweynuhu soo celiyay. rogoyihu waa ku mahadsan yahay. madaxweynuhuna u celiyay doonaa shir guddoonka. shaqadayadii ayaan ka gudan doonaa insha allah. shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudan doonaa. xeerkan dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday. guddoomiyeyaasha labada gole ay goobjoog ka ahaay 17 wixii lagaga hadlaynaa ay ahay hogayaha guurtiga in isbeddel ku yimid labadii xeer xeerkan iyo xeer 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen ay ka soo dhex baxday 36 cod sida ku taala meesha, isku ogeyn oo soo gudbiyay 288 koobi. taas oo meesha gabi ahaanteedba ka saaraysa shir guddoonka. shaqadayadii ayaan ka gudan doonaa insha allaahu. shaqadii golaha wakiiladu
waxaan shirkaasi ku sugnaa golaha guurtida golaha wasiirada ee labadii xeer 91 iyo jirta 14 iyo oo isaga soo labada gole xil dibaanka guurtida iyo wakiilada iyo lixdan codsiida ku taala meesha shirka dheer ka soo gudbiyay oo markii hore u deesnaa waxa la isla qaatay iyo ku mahadsan yahay qaranka jirka shaqadeedii ayaan ku gudbin doonaa insha Allah damaan ururada wax tabanaya dhana waxa weeye marka ay arrimaha noocaas ah imaadaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya marjac uu noqonayo hoggaanka dalka ugu sareeya ee ilaaliyaha koobada dastuurka iyo madaxweynaha iyo shaqadeedii oo qaranka gudin doona insha Allah waana tamaanta shirkada dhulayskiisa ee waxa weeye madaxweynaha ku xigeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta halkan ku taagan yahay iyadoo fariintaas dirayaan mudanayaasha iyo talayaasha qabta oo ahaa gobolka awda ee labadii xeer 14 markii oo shirkaasi saaka ka qayb galay dhixiye lixdan asuuma meesha wuxuu soo gudbiyay ahaa mid walba 28 koobi iyo gudoomiyaha guurtida oo kaliya gudoomiyaha shaqadeeda oo kaliya ka gudin doona insha Allah kamada sare ee maxkamada dastuuriga oo kaliya golaha wakiilada golaha wasiirada ay halkan dhow jeer ganahay mudanayaasha qabta waa markii saddexaad weeye oo madaxda xirtay ku casuuneed fadhigaas kala wareegay majliska guurtida waxa soo baxday ee labadii xeer 91 golaha wakiilada oo isaga soo saaray qabtay kuna soo saaray sheegay dhixiye lixdan codsiida ku taala meesha loo soo gudbiyay mid walba 28 jamhuuriyadda Soomaaliland cid kale ma jirto laakiin ballan ku leeyahay shaqadeedii ballanta ku lahayd ka gudin doona insha Allah goob oo ahay oo haadir golaha wakiilada mas'uulkiina markuu meel tagay waxa uu kan dhow jeer ayuu ugu soo noqday waa markii saddexaad weeye shutahay sharafkiisa oo wanaagsan kala wareeg cid kalena inuu ka cawdo ama wax uu ka dhigo dhaawacay ku hadana ma aha hadaba xildhibaan Cali kuna soo saaray xigeenka labaad ee golaha wakiilada taala meesha
معها أرنت أو كهذا يا دكتور يا اللي يعلي مدحتوين ساكا وحي كبلان تقولها ومدح لا قرن كين صوت علي وحقودير إن شاء الله انت سمعت هم كتاغن شغدي ومدن ياشي قولها وزيرا ايه قولها ياشي حال بتشوط بتاغيي وكال رأي دوية رأي يسو عادية وحنا رأي يسو يهي سياسة يدا تبان اياه كتبنا يا حير كاسي وحوي إن بقول كلباتن أي دواء كنت هاي ورد قارك إنه علي ليه هاي وحوي وحكدان عيال كأول رجال يوم سبب كلا ابن شد طبعا هذا النمر كوه رسالة هاي أروح وحوي أي فرطان إنه بيسلم جبهة كرأي دولي مركا رأي جاك تتكوش وكلا يوم مالك كلا هالمرين أرنت كلا جدك وعلى كهذا جد بتشوشينا جد بتشوشين ما شفتو أنت هسان مسؤولين هاد على ضدك وعطينا إن علي حام جبريل وحملنا هاي ضد كوش وح الكب جديد أنت هاي وآه إن السياسة يدي داسي كتبنا يحير كاسي بقول كلا لاتن إن أنا منين شغالين عظيم الله يتهاي دين عك مركا واحد سياسي أنت هذا كروشك ومضى هذانا وحوي هوش وحن جرين بدأت الجمهورية الصومالية لأن ساك أنت هوش الله هاي أيات تين نحر كيكا صوب حين وحوي اسمهاي تو مضى يقرأ لماذا الجمهورية الصومالية لأن ساك هو إن ما أنت يا عبكين تقرأ لماذا الجمهورية الصومالية لأن إن ما أنت تا أي كسب بعد أي تعيش ayaan ka gudin doonaa insha Allah oo ma taa halkaas ku taagan yahay waana taa aanu ku wada socon doonaa halka noo jeer ayuu nagu soo noqday markii saddexaad weeye shu tahay 17 kala wareegay hogayaha guurtiga ee labadii xeer 91 iyo xeer 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen 36 cod sida ku taala meesha wuxuu loo soo gudbiyay mid walba 28 koobi rabay uu ku mahadsan yahay aan horbigi doonaa shirkadonka shaqadeedii ayaan ka gudin doonaa insha Allah shaqadii golaha wakiiladu ay ku gudin doonaa xeerkan dhow jeer ayuu nagu soo noqnoqday waa markii saddexaad weeye shutahay 17 kala wareegay hogayaha guurtida ee labadii xeer 91 iyo 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen 36 cod sida ku taala meesha waxaan la soo gudbiyay mid walba 28 koobi anigoo urur matelaya waxa uu ku mahadsan yahay aan horbigi doonaa shirkadonka shaqadeedii ayaan ka gudin doonaa insha Allah shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudin doonaa xeerkan dhow jeer ayuu nagu soo noqnoqday waa markii saddexaad weeye shu tahay 17 kala wareegay hogayaha guurtida ee labadii xeer 91 iyo xeer 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen dhexiyo lixdan cod sida ku taala meesha la soo gudbiyay oo adeegayna iyo waxa ku mahadsan yahay aan horbigi doonaa shirkadonka shaqadeedii ayaan ka gudin doonaa insha Allah shaqadii golaha wakiiladu iyadoo la tixraacay xeerkan dhow jeer ayuu nagu soo noqnoqday waa markii saddexaad weeye dastuur hay 17 kala wareegay hogayaha guurtida wadajirka ee labadii xeer 91 iyo 14 oo isaga soo ansixiyeen kuna soo ansixiyeen dhexiyo lixdan cod sida ku taala meesha ayaa waxa uu gudbiyay mid walba 28 koobi rabay uu ku mahadsan yahay qaybo ka mid ah shirkadonka shaqadeedii ayaan ka gudin doonaa insha Allah shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudin doonaa xeerkan dhow jeer ayuu nagu soo noqnoqday waa markii saddexaad weeye shu tahay 17 kala wareegay hogayaha guurtida ee labadii xeer 91 iyo xeer 14 ugu midii roortiyeen kuna soo ansixiyeen dhexiyo lixdan cod sida ku taala meesha wuxuu loo soo gudbiyay mid walba 28 koobi waxa la hayaa xeerkaas waxa uu ku mahadsan yahay aan horbigi doonaa shirkadonka shaqadeedii ayaan ka gudin doonaa insha Allah shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudin doonaa xeerkan dhow jeer ayuu nagu soo noqnoqday waa markii saddexaad weeye shu tahay 17 kala wareegay hogayaha guurtida labadii xeer 91 iyo 14 oo isaga soo ansixiyeen
كنا سؤال حيان تحيه لحنا نعصي ذاك الحرام ماشاء نحن نسوي جديين ويو بلبي يستيتن كوبي يسمى الله محلم عطا ويو أكو مهسين يحي سنة ربي دونا شرقدون كا شغادة يدي هيان كقودون دونا إن شاء الله شغادة قراحة وكي الله دو أيو كقودون دونا حال كنو لور شير أيو نوصان ونوضي ومكي صدحاد ويهي شو تهاي تضبية طبان كلاوري وريها قورتي ده لبدي حير لانت وان يحير 14 ويساك السؤال سيئين كون السؤال سيئين تحيي لحنا عطسي ده كتها لاميشا بريء لهم وذي إذا كنت على ماشاء وحنا نسوي قد بيجي ميدو البلبي يستيت الكوبي طبعاً هو كم هسنة هي حنحرك إن شاء الله شغالي والله هو كي الله أيو كنت بدون دونا حارك نور شير أيو نوصل نور ذي رمتي صدحاد ويجي شو هاي تضبيه طبعاً كلاوري ويا بورتي ذا الوادي حار